أقويها برخد أحمد عفية وكمد أه أقويها نذا ذلك إسلام ركان أها قدومي هو رأورك وذاشير أيا كور رمي أرمي كمديهن إن والله هذا الصومالي لان إيه الصومالي يا لتشوشيو إيه الدفاع قر نبدا تشمورية الصومالي لان يا رمها نبت قريضة يدور شوين كا برخد أحمد عفية والله الله يقيبها كل قديسين ورباهن تا وحكم ده هذا الديسي إن ولا لو إن صومالي إن جسكله een dalka Soomaalana dadka Ilaahay ku beereen baynu nahay een go'aan kasta oo dawladdu qaadato si toos ah u qaadanina een hadaan ka hadlo tii diyaaradaha een Soomaaliland xaqba u leedahay garoomadeeda iyada uu xaq leh cidna ugu doon fadhiisana haday noqoto barbara iyo haday noqoto in report ciyaal een cid aliyala cid ugu doon fadhiisana ma jirto shirkad aliyalo shirkad si qaldan u qaadatana go'aan degdeg ah laga qaadan doona go'aanka cidii fulin weydana talaabo laga qaadan doona een sida shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai een runtii qaranimadeeni iyo jiritaankeeni hoosba u dhigeen haday teen qaadan waayana iyaga cirka roobko een waxaan u soo jeesinaya ganacsatada reer Somaliland iyagana waraaqaha loo soo diray leeyahay systemkiina iyo nidaamkiina een ka dhiga een calanka Soomaaliya haday iyaguna qaataan oo ay qaataan een waa inta laba degdeg la qaada shirkada cid kasta oo ku dhaqaaqda ama shirkad ha noqoto ama hay'ad madax banaan ha noqoto in go'aan degdeg laga qaata bulshada reer Soomaaliland muddo 3 sanadood ayay ahayd dal jira dad la aqoonsan yahay dad iyagu is aqoonsaday uma baahnin ictiraaf dibadda iyo mid kale toona uma baahnin een runtii marka cidii carqaladay noola timaada ama cidii shirkadaheena iyagu talaabo aan loogeyn ku dhaqaaqda waa in dawladdu talaabo degdeg ah laga qaadaa shirkad walow ku dhaqaaqdana waa in systemkeeda dadku ay go'aan ka gaaraan oo ay farax ka qaadaan een ta kaleen ku daraya waxa weyn arimaha nabadgelyada dadka reer Soomaaliland haday bari tahay iyo haday galbeed tahay ba waa in nabadgelyada ay ilaashadaan een cid kasta oo dhib ku ah een waa inay meel ugu soo wada jeegsadaan waxa la sheegay ceer gaabo inay maalmahan shaqaaqa ka jirtay waa dad doonaya ka xun nabadgelyada reer Soomaaliland een maadaama dadka ay ka xun yihiin nabadgelyada Soomaaliland waa in go'aan laga gaaraa oo maxan ku raadayay nabadgelyada la sii xoojiya cid walba dhibkaana waxa weeyaan waa in meel ugu soo wada jeesaa een dadka walaalaha ceer gaabo wada dega wax leeyahay arinka waa in nabad lagu soo dabaala een waa in nabadgelyada la xoojiya een runtii waxay nagu soo socda doorasho ay nagu soo socleen taana waynu ku codeynaa taana wadankeen ku difaacayna insha Allah hadii la haydaa dhaqaalaha reer Soomaali ee qaala Soomaaliland runtii meel wanaagsan mu maraya een doorashooyin baa nagu soo foolay anagu hadaan nahay bahda dhaqaalaha waxaan u ilaalin doonaa sidii dhaqaalaha Soomaaliland uu noqon lahaa inta doorashada lagu jiriyo inta maxaan ku dhahay difaac lagu jiraba mid aan dhaqdhaqaaqin insha Allah hadii la haydaa een bulshada reer Soomaaliland waxa leenahay wadanka waa lagu soo duulay in badan oo isnabaysay ba jirto ka dhagalaayd oo ama maxan ku raadayay een idaacad kale u shidnayd waxa leeyahay maanta ba xaqiiqda waa hortiinay taala waa in loo diyaar garoobaa difaaca dalka iyo doorashada insha Allah labadaba iyo sideen wadankeena u horumarin lahayn wadanka inaga iskale Ilaahay inagu nagu beeray een inta ka dhaxaysa een ee Soomaaliland wada degta ayuu Ilaahay ku beeray in dadkan ina badgelowdo sidii la wada inshaalla in la ilaaliyo dadkan in wanaag lagu wada dhaqmo dadka waxa wada dheeqma cadaalada deeqda in cadaaladana kol ilaahun baa laga helaa laakiin waxa uu eeg inaynu sameyna waa muhiim insha Allah hadii la haydaado dhamaan in saxaafadda Soomaaliland wax leeyahay dad cid waliba wadankooda way difaacday saxaafadooda war aynu wada difaacna saxaafay wadankeena aynu difaacno wixii weerar ku soo qaaday in meel isku soo dhaagno assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh